Assalaamu calaykum asxaabta waa idin wada salaamay dhammaantiinba marka hadda waxaan ka hadlayaa qeybtii labaad ee childcare-ka xanaanada ilmaha oo yaryar oo nursery-ga ama meelaha lagu ilaaliyo aad geysanaysiin free childcare-ka qeybtii hore waxay ahayd aan kasoo hadlay tan oo dadka universal credit-ka qaato tanna waa dadkaanan universal credit qaadanin ee shaqaalaha ah oo shaqeeyo ayagana marka intaanan kasoo hadlin horta hore dhammaantiin waxaan rabaa inaad videoga markuu idin soo gaaro aad repost ku samaysaan copy link share garaysaan like na saartaan qofkaana muxuu ila soconin follow isoo dheh waan follow ii ahaana follow isoo dheh ayada teeda kale qofaana follow ii ahaan idiima soo jawaabayo ogaada dad badanaa haddaaya isoo weydiiyey childcare-ka markaan ka hadlay oo followba ii ahaan marka kuuma soo jawaabayo haddaadan followgaba ii quurin marka insha allah waxaan rajaynayaa dhammaantiin follow inay soo dhahdaan insha allah marka waxaa waay tanaytood free childcare for working parents dhinac kalena waa idiin joodin doonaa marka cunugaaga markaa haddoo kale aa u dalabtid wuxuu bilaabaya tan hadda aa buuxsato muxuu ahay September kowgeeda bisha 9aad kowgeedu bilaabaya ayay tan kale oo muhiimka ah hadda ugu yaraan waa 5 bilood inuu jiraado dhib ma laha hadduu ka weyn yahay 5 6 7 sanad hadduu jiro sanad iyo bar 2 sano hadduu jiro dhib male waa u dalbi kartaa laakiin ugu yaraan waa 5 bilood inuu jiro markuu bilaabayana 9kaas bilood oo jiraado September kowgeedu bilaabaa tan hadda aad u buuxiso ay teeda kale hooyo aaba labadaba inay shaqaale yihiin waa ay shaqeeyaan muxuu ahay ugu yaraana 16 saacadood aad shaqaysaan haddii hooyo care ay tahay aabana shaqaale uu yahay dhib ma lahan ama aaba care uu yahay hooyana shaqaale ay tahay dhib ma lahan waxaa qofkaas oo kale oo shaqaalaha ah ugu yaraan waxaa laga rabaa 16 saacadood inuu shaqeeyo qofka aanan care-ka ahayn labadiinaba shaqaale idinka rabaa laakiin care haddaad tahay dhib ma lahan oo adiga shaqaaba haysta oo care ah aabana oo qof care garayso oo guriga care u tahay ilmahaaga ama hooyada ama aabaha care u tahay ama banaanka hataa care ka tahayba taasitood meeshay ku xiranta qofkaasitood hawshiisa waa laga ogolyahay qofka kalena 16 saacadood laga rabaa ama shaqaan bilaabayaa bisha soo socota ama aan bilaabaynaa bisha soo socoto muxuu ahaye marka waxaa la idin weydiinayaa shaqada meeshaa ka bilaabaysiin national insurance-ga iyo arrimahaas oo dhan aa la idin weydiinayaa marka insha allah waxaan rajaynayaa in aad ka wada jawaabi kartiin intaas oo dhan dhinaca kale aan idiin jeedinaa si aa u aragtaan meeshaad ka apply garaysan kartaan ama ka dalbanaysiin insha allah meesha ugu koreysa waa aragtaan gov.uk waaye waa inaad saas ka aragtaan website-ka aad ka dalban kartiin qaybta labaad part of childcare-ka waa kana haddana intaad ka arkaysin laakiin midda kale oo meeshaasitood ma aragtaa free childcare for working parents marka waxaas waa inaa meesha ka aragtaan waa website-ka deadline-ka yuusan idin gafin laakiin haddaad buuxsato ilaa August bishii 8aad 31keeda ayuu soconayaa marka ugu dambeyntii waa maalinta la dalban karo 31 August hadduu ilaahayna gaarsiiyo laakiin hadda waad sii dalban kartaa sii buuxsan kartaa 9 number aa lagu siinaa reference number kaasaad nursery-ga geynaysaa laakiin nursery-ga waa nursery of state ka diiwaan gashan keliyaad ku buuxsan kartaaba ayagaa u geynaya ayagaa dowladda ka dalbanayo marka insha allah waxaan rajaynayaa in aad u fahamteen arrintan hadda aan kasoo hadlay salaamu calaykum nursery keliya maaha nursery keliyaan dhahay hataa child minder haddaad hesho oo diiwaan gashan waad u geysan kartaa insha allah